fursabka gobolka gabiil ee xamse maxamed abdi iyo maamulka degmada togwajale ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha jidlaamiyo oo laga hirgelinayo suuqa baadlaha ee magaaladaasi togwajale dhismaha jidkani oo ay iska kaashanayaan ganacsatada iyo dawladda hoose ee degmada togwajale ayaa waxa uu horeyn halkaasii ka hadlay xubno ka mid ah ganacsatada gudoomiye ku xigeenka degmada togwajale iyo taryaha qaybta gobolka gabiil wadada erbuulaha magaalada ah waa waddo maanta magaran si aynu u joogno bilicdeedii iyo qurxinteedii si looga shaqayn lahaa waddada waxaa magaran si maalgelinteeda leh oo iska kaashaday ganacsatada magaalada gaar ahaan bakhaarada ku soo jeeda waddada la dhisayo iyo dowladda hoose ayaa iska kaashaday waa arrin horumarkeeda leh wanaageeda leh quruxdeeda leh waxaana kow ka tahay sidii bilicda magaalada loo hagaajin lahaa waddadaasi waa waddo aad iyo aad u qiimo badan waa waddo ganacsiga fududaynaysa maamulka magaalada waxaan ku codsanaynaa bilicda magaalada sida aynu u qurxinay gaadiid layduna xaq bay leedahay inay meel ay ka gooshaan oo ay dhigtaan baabuurtooda ina dowladda hoose u samayso waddooyinkana la hagaajiyo magaalada meelaha kale ee waddadan la midkaana looga eegto sida tan loo sameeyo oo halkaa ay noogu taallo boorka guddoomiyaha iyo maamulka dhexdooda ka muuqan doontay bilicda magaalada sida in loo sameeyo na waddo 50 mitr ayaynu maanta dhagax dhigannaa oo halbowlihii degmada ah waxaa waajib inagu ah oo annaga waajib inagu ah haddaanu maamulkii nahay inaanu ka shaqayno horumarka degmada tii uu mar kaste muxuu ahaa lagu dul joogo ama lagu ilaalinayo barsaabka gobolka gabiil ee xamse maxamed cabdi isagoo degmooyinkana saa ugu dhiiri gelinaya inay horumarka ka shaqeeyaan waa runtii waxay noo harsan ganacsaday halkan ka hadlayay wuxuu sheegayey in la iskaashado oo iskaashi lagaga baxo hawl kastoo jirta imika waxaa noo harsan inaan 2 kilomitr ee iyaduna wadnaha magaalada la dhagax dhigi doono maalin dhow maamulka degmada iyo bara saabka gobolka isagoo horkacaya waddadaa maanta aynu bilaabanaa waxay tusaale u tahay sekadaha kale ayay tusaale u tahay ganacsatada inay iyaguna ku daydaan oo sidaa ay labadaa sakadooday ay isaga soo horjeedaaba ay isaga gureen lacagta inay kuwa kalena ay isaga guri doonaan insha allahu tacaala waxay naga ilaahay khayrkeegaana soo hadal badan waxaana u mahad celinayaa dadka reer togwajale ganacsatada iyo maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kasta oo ka qayb qaata hawshan bilicda iminka hagaajinta sidaa goodba ka hadlayay keliya anugu waxaan hadalka ugu soo noqonayaa inaan anagu haddaan bilayskii nahay inaan amniga ka qayb qaadanno oo inta nagaga haboona ka qabano hadday tahay ciidanka taraafikaduna amar bay ku qabaan inaa gaadiidka meelaha loo qorsheeyey ee degmadu u qorshaysa inay geeyaan gaadhiga kale meel qaldan dhigta inay tallaabo ka qaadaan amarkaa way qabaan taryaha saldhiguna amarkaa wuu qabaa inuu wixii bilicda wax kala qabto uu hagaajiyo hadday ganacsata tahay ula shaqeeyo hadday maamulka ay tahay degmadana ay wada shaqeeyaan dhammaanteed qabaas qabsataan magaaladaana inaa cabasha ka iman xagga biliiska gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray bara saabka gobolka gabiil ee xamse maxamed cabdi iyo guddoomiyaha degmada togwajale injineer aadan muuse cilmi aadan shiine waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidii horta dadweynaha reer wajale ay soo dhaweeyeen ay boorarka ugu qoreen inaan ahay guddoomiyihii horseedayey inay wajale isbedel weyne ku dhaco tii ballanbaanan hore ugu qaaday iminkana ugu qaadaya horumarka wajale cid allaaliya cid aan uga habranaya ama uga daba fadhiisanaya ma jirto wax kasta iyo cid kasta oo soo dhaweynaysa horumarkana waan soo dhaweynaya gacmo furan ku soo dhawey waan lahay cid kasta oo daba dibudhaca ku keenaysa degmadana annagoo iska kaashinna ilaa min heer gobol madaxda kale qaranka gacan ayaa iskaga qabata waxaan idin leeyahay maanta wadadan aad arkaysa waa halbowlaha togwajale waa horumarkii horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta ganacsatadu ay iga caawiyeen aan kuna bilaabayo idinkana waxaan iga rajeynayaa inaan bisqa noo qabanno oo intaniyo in ka badanba aynu qabanno waxa iga ballana haddii ay hore u dhici jirtay waddada in laynagu xanto waddada 2 kilomitra inaan dib laynoogu xamal doono inkastoo igu qaadataba waddada waan ka midhan dhalin doonaa aniga iyo madaxda iga sarraysa waddada
kiilomitirkeeda lagu qiyaasay 5 iyo 10 kiilomitir waddadan oo noqonaysa waddo soo kordhin doonta bilic degmada Wajaale. Magaalooyinka waxaa lagu qiimeeyaa qaabka bilicdooda ay u samaysan tahay, sida ay u dadaaleen ganacsatadan hawsha iska xil saaray. Oo aan aad ugu mahadnaqayo, waxaan jecelahay ganacsatada kale ee reer Wajaale ee sidan oo kale sekadahoodi ay yihiin inay iyaguna kaga daydaan oo ay sidaa qaabka ay u dhigeen oo kale ay u dhigaan. Tani waxay ka caawin doontaa dadka, sidii uu sheegay ninkii ganacsada ahaa, boorkii waxbay ka tari doontaa, waxay wax ka tari doontaa socodkii, gaadiidkii wax ka tari doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa bilicda magaalada. Aad iyo aad waxaan mar labaad ganacsatada ugu ammaanayaa fikirka wanaagsan ee ay kusoo kordhiyeen degmada Wajaale. Ganacsatada kale ee reer Wajaalena sidaasi leeg ayaan ugu baaqayaa. Golaha deegaankana waxa weeyaan waxaanu ka midaysanay ama ka wada soconnaa koruqaadidda bilicda magaalada iyo nadaafadda, waananu ku taageeraynaa wax kasta oo ay arrinkaasi noogala yimaadaan. Marlabaadka waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaa la yidhi daawuska bahalka le waa xayawaanada aadka ugu quruxda badan adduunka marka la tilmaamayo, laakiin wuxuu leeyahay siduu u taxaashinayo bu nabar yar buu leeyahay 2000 buu iga dabadna morali ku xumaadaa. Wajaale waxay leedahay boogtaa daawusta oo kale, haddaynu boogtaa iska daweyno waxa weeyaan quruxdeenu way dhammaystirmaysaa. Haddaynu iska daweyn weynana weligeedba boogtaasi wayna daba soconaysaa. Maxay tahay boogtaasi? Waa waddada 2 kiilomitira ee magaalada dhexdeeda marta, waa muraayadii magaalada, waxa weeyaan halkii laga qiimeynayay degmada marka laga soo galo dhinaca Itoobiya. Waxaan aad iyo aad ganacsatada reer Wajaale iyo dadweynaha reer Wajaale ugu guurinayaa inaynu u diyaar garowno inaynu waddada 2 kiilomitir dhisanno. Annaga xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanu qaadano qaybta ugu muhiimsan. Waxaanan maanta idinku sheegayaa halkan, bisha Ramadaan maalinta ay dhammaato, haddii Allaha uu dalo ogolaado, in aynu dhagax dhigi doono waddada 2 kiilomitir. Diyaar garoobaan maamulka degmada, guddida ganacsatada, guddida horumarinta degmada, dhammaan waa inay u diyaar garoobaan hawshaasi inay ka qayb galaan. Sikiriye Nuux Ibraahim, degmada Togwajaale.